gudoomiyaha gobolka Bay ee maamulka dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo ay weheliyaan agaasimaha isbitaalka gobolka Bay ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimarka la ee magaalada Baydhabo halkaas oo ay gaarsiiyeen raashin isugu jiray bariis, bur, sonkor iyo saliid oo lagu talagalay dadka dhimarka la ee halkaas ku duruufaysan waxa xaruntaasi ku soo dhaweeyay madaxa xarunta dadka dhimarka la ee magaalada Baydhabo Aadan Cabdiraxmaan Gentleman oo gudoomiyaha gobolka Bay faahfaahin uu ka siiyay xaaladda nololeed ee dadka dhimarka ee xaruntan ku xareysan. Runtii meel dhalay warbixin gaar ah waddii aan goosay gudoomiye xaruntu meel dhalay runtii wali waa meel dhalay xarun adeegas dadka dhimarka baalsan koonfur galbeed ee Kor Baydhabo sheelayday ma waa referral hospital for mental health Southwest of Somalia. Marka meel dhalay runtii inta wali ka xareysan 47 qofood laakiin meel dhalay bilihii hore meel dhalay kuhurey 98 bukaan ka xareysanayd. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nololeed ee dadka dhimarka la iyo sida ay ugu baahan yihiin in gargaar la soo gaarsiiyo. Raashinku waan ka talagalay gobolka oo aan geynayo isbitaalka iyo meelo oo maxaabiista lakaha ee xabsiga iyo dhimarka maan ka talagalnay lisha BB mar hore yaa geebtay isbitaalka yaa gaasimaha oo arday maamul shaymayni sheegana madii oo la geeyay niwal ku xiran aanay sheegan aan yaro ku xiran ama ay marka geebiya dadka oo la saakinta hayse bukaankii meel aan shaqo geeyay aan hor shaqaala volunteer ka shaqeeyay maamulka hatta ma tumay fadaana aanona inay basi dadka dhimarka aan kaleena inay dadka saakinta dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Bay Cabdi Aadan Hoosow ayaa kormeeray qaybo ka mid a magaalada Baydhabo isagoona ku lugeeyey qaar ka mid a wadooyinka magaalada waxaana midmid u salaamayey qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ee wadooyinka kaga hor imaanayey xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo ayaa u kuurgalayay gudoomiyaha gobolka socdaalka uu ku mariyey qaar ka mid a wadooyinka magaalada magaalada Baydhabo ayaa dhowaan waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamina kuwa oo dad badan ay ku hoobteen tiro badan ay ku dhaawacmeen waxaa xilligaasi ka dambeeyey magaalada ka socday howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.